dib u dhac ayaa ku yimid shirka wadajirka ah oo ay iclaamiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo ay isugu tegi lahaayeen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland 21-ka ilaa iyo 23-ka bisha Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno 2022, sida marka hore lagu sheegay war saxaafadeedkii maalmo ka hor ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sababta keentay baaqashada waxaa lagu sheegay soo jeedin ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Qoorqoor iyo Roble ayaa ka wada hadlay sidii shirka loo ballaarin lahaa, isla markaana uu u gudoomin lahaa wasiirka koowaad ee dalka oo ay iska xog wareystaan doorashooyinka qabsoomay, halka ay wax marayaan iyo walwalka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ay ka qabaan in khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo uu doorashada sida habsamida leh u socota uu dib u dhac ku keeno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa la kulanka Roble kadib madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ku wargeliyey in la baajiyo shirkooda si kulanka loo ballaariyo, isla markaana uu qayb kaga noqdo Roble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale ee dalka oo uu ku jiro Roble, waxaana xilligan muuqata khilaafkii u dhexeeyey ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo in uu halkiisa taagan yahay kadib markii ay ku guuldareysteen xalinta khilaafkaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo wararku ay sheegayaan in weli ay socdaan kulamo lagu xalinayo khilaafkaasi, haddana waxaanan caddayn waxa ay ku soo dhammaan doonaan kulamadaasi. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.